حكومة الصومالان ايا فافاهين كبحسي حبا جوجين لحيدة دقال كي مدد شنط عشاكا سعودي مقالة دلاسعانو دي حرنطا قبل كاسي سول وكموسيرك وسارد ورفافين تصومالان سلابان علي كوري يوسير كاريمها قدها الصومالي لان محمد كاين احمد وكهالي حبا جوجين تيا سببها يوسميين تيراني صنعي اني كسو كرورو عرين تيراني يلي oo ka dhacday gobolka Sool gaar ahaan degmada Lascaanood waxaanu ka tacsiyeynaa dhamaan cidii wax ku noqotay haday ciidamada qaranka tahay iyo hadii ay tahay dadkii shacabka ahaa inta aan sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay xukuumad ahaan waxaanu sii deynay ilaa 3 madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhameeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay waayaha iyo waqtiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda ilaahay la lahayn awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo wax dhacaya aynan bini aadan ahaan kontrooli karin intaanu hadallay kabacdi dadna waa dhinteen dhaawac iyo dhib kalena waa yimaaday kadib markay xukuumaddu wada hadashay la garwaaqsaday inay habboon tahay la lafa guray waxaa la isla qaatay anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhex fadhino in ay xukuumadda Soomaaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka iyaga haddaan nahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid la mid ah waxaa la wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u tahay in ay arrinta miiska wada hadalka timaado oo laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay waxaan kaga mabaxayaa hadalkayga dhibaatada jirta hadba meesha marka ay taagan tahay ayay ugu yartaa maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaaran kii hore annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaara waxaan ku celinayaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wada hadalka timaado xabadana joojiso walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa la mida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan miiskana laysugu yimaado lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay waxaanu baaqaa islaanahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool gaar ahaan degmada Lascaanood xubnaha golaha wasiirada guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka baada saxaafadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي نكوة دور قبنو قبل كسول حالة لها كتشرة المدوين كانوا دبيي كسعودي وها حكومة السومالي لان ياد ياد وضحن تاي إنها الكاس دباتها يكاد عضو دادنا يكون فوايان waxaa marka ugu horreysa xukuumaddu ay tacsiyeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday in ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay ehelkoodii
iyo qaraabadoodina samariye ibaahan ilaahay ka siiyo dadkii dhaawacmayna ilaahay uga booga dhayo arrintaas xukuumadda Soomaaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiir ah oo ay ka mid yihiin afarta wasiir ee makaalkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale maxaan ku dhahdayay ku maqan golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday iyadoo maxaan ku dhahday aan dhib fara badani aanay dhicin waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad maxaan ku dhahday gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33 xubnooda ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagu ay ka hadlaan waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka hawlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen ugu yaraan 3 jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo oranaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo wixii maxaan ku dhahdaayee dareen siyaasadeed nabadgelyaha looga wada hadlo waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan maxaan ku dhahdaa ee lagaga wada hadlay layskuna afkartay in nabadgelyadana la xoojiyo wada hadalna maxaan ku dhahdaa ee laysugu yimaado madaxweynaha uu sii daayay baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado nabadna xaaladda lagu soo celiyo isla mar ahaantaasna waxa laale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduna diyaar u tahay inay arrintaa qaybteeda ka qaadato isqancin iyo wada hadalna lagaga wada hadlo intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay mowqifka maanta jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddeedu madaxweynaheedu golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay kasoo jeedinaysaa dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay maxaan ku dhahday mowqifka xaaladda Laascaanood dagaalkan muddada 5 cishaa ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa sababay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac iyadoona baaqyo kala duwan ay ka imanayeen beesha caalamka deegaanada kala duwan ee Soomaalida iyo culimmada diinka taasoo la xidhiidhay in dagaalkani si degdeg loo joojiyo garadada gobolkaasi Sool ayaa iyaguna laga filayaa inay xabad joojintan la xidhiidh qaataan si xaaladda gobolkaasi loo dejiyo ismaan axmed ismaan sabti fergeysa